السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا صاحبي المقال أحسو مقال كان عاوي وحان كويك دونا أما أنا سكولا فنقين دونا دماتك تحانيه دحل فيلم كان نصور دما دي دور مالين كور دي وحا أمقضي ميد آني كو قناع سمعين تاقرياشي أما داودياشي اللي سعودي فيلم كان إن أو فيلم كو صور دما دون ميل سداسي حساسي واه إيادو أي سعودين أما كل سعودين فيلم كان دور كسو ومدول بايكسو قبقبودي ميل آن لقرنين حلقة دي شاني طبنات تاسي او دكدكتي اني اد ugu xumaadaan taageerayaashi ama mucaashiqintii musalka dhaxal waxyaabaha socday ee taxanaha fidinka gudhiisa waxa kamid aha inanta indholaha ah oo aan loogeyn qalinkeeda operation lagu sameyn doono dhinaca u dhici doono malgu guuleysan doona mise waxa uu noqon doona mid aan ugu guuleysan sidoo kale tudda arintii dhacday isla xalqada 15aad ay ahayd actorkii galad meeshii uu gabadha ka caawin lahaa in isagii la qabsaday oo uu xabsi ku jiro sidoo kale to isla arintaas galad ku dhacday ma lagu heli doonaa masal ogaan doona dadkii ka dambeeyay arintaas sidoo kale to gabadhii iyaduna ka dambeysay ama ay ku kaliftay inta ay waardkeeda badbaadinaysay in ay bangigii matxanaayde u fududeyso ragii dhici lahaa inay dhacaan iyadana xagee ku dambeyn doonta sidoo kale to dhalinyaradii yaryara ee filimka ku jira iyaguna xagee isla aadi doonaan dawiilka walaashiis kala dagaalamaya ninka ay saaxiibada yihiin oo xun waxyaabahaasi oo dhan iyagu aan loogeyn meesha ay ku dhamaan doonaan ayuu soo dhamaaday season 1-kii arintaasi oo ka dhigtay taageerayaashii filmkan 90% ama inta ugu badan inay ka soo horjeestaan in filmku halkaasii ku dhamaado weliban ay si weyn uga qayliyaan iyadoo aan loogeyn waqtiga ama xilliga uu soo geli doono season-ka 2-aad ee musalka dhaxal haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa 10-kii qodob ee ugu muhiimsanaa ee uu ka hadliyay filmkaasi ama qisooyinka taxanaha ee ka dhex socday filmkaasi waxyaabihii aynu ka baranay 10 qodob ee ugu muhiimsanaa ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta marka hore hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-ka subscribe noosar sidoo kale to muqaalka like noosar si uu dad badan u gaaro haddaba qodobka koowaad ee aan soo qaadanayo waxa uu noqonayaa sida qabyaaladdu ay rajalaan u dhigtay awlaad badan mustaqbalkoodina ay u burburisay taarintaasi oo ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee filmka uu ku taagnaa gabadha filmka ku metelaysa ee camoolaha oo qisada ugu badan filmka ma taqaanay ku leh in de aan la wada socono inay ahayd inaan mustaqbal leh oo wax baranaysay markaasina nolosheeda isaga faraxsanayd balse inantaasi ay ahayd inaan ma taqaanay xanuun yar ee madaxa ka qabta arintaasi oo kala dadaalayay ama uu garab taagnaa aabihii iyada dhalay uuna de ma taqaanay markaasi ahayd in uu daweeyo dhakhtarana uu marsiyo isaga oo ma taqaanay markaasi ku guda jira arintaasina loo dilay arrin aana qabiil ah oo markaasi dee qabiil ka soo horjeeda qabiilkiisa inta ay wadada ku qabtaan isagoo gabadhiisa dee mataqaana ay u wada cusbitaalka ama dhakhtarka u wada ay inta ay wadada u galaan ay dee mataqaana ay leeyihiin waxa tahay hebel waxa tahay qabiil hebel markaasina halkaasi lagu dilayo sidaasina dee ay ku dhacayso gabadhaasi rajo la'aan mustaqbalkeedii dhanna mugdi gelisay xanuunkii ku weynaanayo kabacdina ay noqonayso dee gabar camoolaha waxbarashada sidaa kaga harayso noloshii ay ka rajo dhigayso qodobkaasi waxaan dhihi karaa waa mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsan ee uu filmkani ka hadlayo qodobka labaad ee aan soo qaadanayno waxa uu noqonayaa mid ka mid ah qisooyinka ugu waaweyn ee uu filmkani ku taagan yahay amaba halbowlaha u ah waa qisada dhaxalka badanaa waxa soomaalida dhaqan u ah in ama taqaanayda ay duudsiyaan ama u hoosgeliyaan hablaha dhaxalkii ay xaqa u lahaayeen arrintani oo ah arrinta ugu weyn ee uu filmkani ku taagan yahay ama waxa filmkan la isku haysto oo ah dhaxalka wiil iyo gabar walaalo ah ma taqaanay oo filmka lagu mataliyo in gabadhaasi dhaxalkeedii ama wixii ay xaq u lahayd ee aabaheed uga tagay aanay helin ee markaasi wiilkii la dhashay uu siduu doono ka yeelay una isticmaalay inuu ganacsiyo ku sameysto ama noloshiisa ku horumariyo isaga oo markaasi ka duulaya in uu dhaqaalaha reerka ama dhaqaalihii aabihii uu gacanta ku hayn doono si aanu u halaabin arrintaasi oo ah mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee ay soomaalidu weliba soomaalidii horeeto ama kuwa haddaba iska dheh ay caadada u lahaayeen in badanaa hablaha weliba marka la guursado ee guri kale loo kaxaysto ama nin kale uu kaxaysto aanay inantaasi arki doonin dhaxalkeedii wax yarna ha ahaatee qodobka saddexaad aan soo qaadan doono ee filmkan ku jira waxa uu noqonayaa ama mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan marka ay xaaladdu taagan tahay xaalad adag sida aanay isku caawin qoysaska soomaalida ah iyagoo markaasi damataqaanaa mid kasta uu midka kaleeto ku tuurayo amaba markaasi uu u sheegayo in aanu mataqaana awoodin inuu caawiyo arintaasi oo iyaduna majorka ama mid caanka ah
soomaalida dhexdeeda. filimkanna waxaynu ku metelaysa qaybtaas marka de maamadu ay gabadheeda u raadinayso caawinaad, ay rabto inay qalliin marsiiso dhaqaalihii laga rabay, ay u tagayso qoyskeedii gabadha adeerkeed iyo dadkii mataqaana ay gabadha ehelka u ahaa, markaasina ay kala kulmayso wajigabax iyo in aanay u awoodin wax lacaga haba yaraatee. taasi oo dayaduna ku muujinaysa arintaasi inay tahay mid ay soomaaliduna ku dhaqanto badankeed, dadku ma wada aha laakiin badankeed. qodob kaleeto aan anigu aad u helay welibana muhiim ah, welibana ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee filimkan ku taagan yahay taxanaha ah, waa inanta mataqaana de booska ah ama bangiga manajarka ka ah qaybta ay noo mateleyso oo ah in gabadhu inay shaqaysato ay ka muhiimsan tahay inay guurka ku degdegto. tartanka halkaasi ka socda ama labada mataqaana fikradood oo ku tartamaya waa inay gabadhu noqoto boss lady ama inay noqoto house wife. hataba gabadhan iyadu waxay noo mateleysaa ama ku madax adag tahay in markaasi ay shaqadeeda sii wadato, gabar walbana ay shaqaysato, nafteeda ay meel ka soo saarto, markaasina ninka iyadu dooqanayso ay iyadu la imaato nin ay isfahmi karaan, halka inantan wiilka rabo inuu isugu guursado isaguna uu yahay de nin dhalinyara oo soo shaqaystay oo qurbaha ka yimaaday, markaasina uu doonayo de inan uu la aqalgalo inantaasi oo leh caadooyinkii iyo dhaqankii ay soomaalidu horey ugu soo dhaqmi jireen, gabadhaasi oo de noqonaysa gabar ama sida luqadda mataqaana ingiriiska lagu yiraahdo house wife, yacni gabar ama maamo, maamo guri ay noqonaysa, qof gurigeeda joogta, awlaadeeda haysata, ninkeeda, ciyaalkeeda, waxaasi shaqo ka dhigata. halka inantani ay fikirkaas ka soo horjeedo de sida ay iyaduba xaaladda ay ku metelayso filmkan ay noqoto qof shaqaysata oo nolosheeda xor u ah. dhammaanteena marka soomaaliya la joogo arrintaas waxaad ka dhaxan kartaa magaalooyinka kala duwan, welibana dumarka keliya maaha, ragga iyo dumarkuba in shaqadii la isku mashquuliyey oo qof walba uu doonayo inuu soo shaqaysto, noloshiisa soo horumariyo, arrintaasina ay sababtay de in dhalinyaro badan ay guurkii dib uga dhacaan. qodobka kaleeto ee cajiibka ah anigana soo jiitay waxa uu noqonayaa qaabka ay u mateliyaan dhalinyarada mataqaana mateliya mooryaanimada ama ragga burcadda xayiraaminta mateliya, yacni qaabka ay u mateliyaan waxyaabaha badan ay soo hoosgeliya, haddii ahaan lahayd inay nolosha ka dhaceen, inay dadka furanayaan balwadaha, waxyaabahaasi oo kutusinaya in maantay ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan xaalada noocaas ah, kuwaasi oo la dhihi karo ama waxay soo waayeen waxbarashadii ama mataqaana waxyaaba kala duwanaad korniimadii waalidka, waxyaaba badan loo aanayn karo, balse qaabka iyagu u mateliyaan aad iyo aad ayuu soo jiidatay, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee filmkan laga soo mateliyay. sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa qodob kaleeto oo isaguna muhiim ah, qodobkaasi oo de ka mid ah waxyaabihii aniga soo jiitay waa qaabka macalimiinta soomaalidu ay ugu kalsoon yihiin shaqada ay iyagu hayaan iyo sida ay bulshada u arkaan ama uga falceliyaan, dadka kale sida ay u arkaan iyo iyagu sida ay isku arkaan. qodobkan marka laga hadlayo, weliba marka la joogo dalkeenna ama soomaalida dhexdeeda la joogo, macalinimadu waa mid ka mid a shaqooyinka baa la dhihi karaa ugu lacagta yar, mushaharka ugu yar lagu qaato, uguna shaqada badan, qofku asbuucii 7 maalin buu shaqaynayaa, waqtiga aroorida buu soo geliyaa, wuxuu ka baxayaa makharkii, meelaha qaar habeenkii baaba la shaqeeyaa oo macalimiin sii galaan sida jaamacadaha, yacni waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee aad ka shaqayn kartid haddaad tahay qof bini aadana soomaalida dhexdeeda, sidaasoo kalena waa mid ka mid a shaqooyinka ugu lacagta yar ama mushaharka ugu yar lagu qaato. saasay tahayna macalimiinta ama dadka shaqaalaha ay macalinimada ka shaqeeya shaqadaas aad bay ugu qanacsanyihin, welibana waa ay ku faanaan waxa ay keliya ay noo sheegaana de waa inay shaqadaasi ku qanacsan yihiin, sharaf iyo karaamo ay mudan tahay shaqadaasi, balse dadka ama bulshada inta kale gaar ahaan dhalinyaradu ay u arkaan shaqo waqti lumis ah, markaasina de waqti badan kaa qaadanaysa, wax badan aanad ka faa'iideyn, adigoo xataa mararka qaar aanad awoodi karin nolosha qoyskaaga inaad maaraysid haddii waxyaabaha qaar ay kula kulmaan. qodobka kaleeto aniga aadka ii soo jiitay, weliba dad badan oo filmkan ku xirnaa aadka ay uga falceliyeen, waa qodobka wiilka ku mataliya filmkan lowkaan mataqaana tuuga ah ee dadka dhacdhaca, yacni arrintan marka loo eego faamilkiisa, inta ugu badan filmka waa uu ka dhacsan yahay oo mataqaana maamadii iyo isagu isku dhacsan yihiin, yacni maxaa reerka wuxuu tiri weyday, maxaa u shaqaysan weyday, balse xalqadii ugu dambeysay filmka gaar ahaan markaa inanta ku jidhay cusbitaalka ee operationkii lagu yiraahday waa diyaar, ee idinku diyaar ma tihiin, ficilkii uu ninkaasi sameeyey yacni waxay ku tusinaysaa walaalkaaga ama walaalnimada inaan weliga ka quusan, si kastoo qofku wuxuu yahay, yacni si kastoo dhibaato ugu jiro, si kastaan waxba u haysan, iyo si kastoo u yahay ama u haysto waddo khaldan, markasta waa walaalkaa, waxa uuna awoodaa inuu ku caawiyo xilliga ay kugu adag tahay,
يعني قابك فين قاسي انت يرتا لو متلي واو حال دي كرا وامد كمدها وحيال لو مهم سناي فين كالوسو متلي ان يعني نين كان يسوى حيران اسكا هايو دانين موالده يحيالها اسكا فوت اسكا هان وحباهين حدنا حالد دا حون مركا يقوس كيسو كجرين انت وسوى ان قفنا والله هالين انت وسكا بحي دي ارنتا سينو صوح لي وو بحي كبعد ان ارنتي وسوح لي كبعد ان قبل لي متخانا ارنتي لو دمي او الويرة دي قلين كاقي واديار يعني نين رجع او ولا هلكا او كلا شيء ام با ارنتا سي او كلكو سمين كرا كونا حلين كرا سنه با مركا او قوسنين وغال كاغا حالتك سو كسوغي هي انت ايرتا اما متلا دا ايرتا في كو جدي ايانا تسنيسا قضب كذا تو مهمه ها وفين كان الوسو متلي اما كم دا وحيابي فين كان او مهم سنه الوسو متلي وحا ونقنيا وانا ميت كم دا قضبض او وين هي سومالي كو تاغنت هي وا تلدا والدك تلدا والدك كسيو ان ان وليا كو هري مانين يعني انا انت دين ان قادته مو يعني تلو والدك كسيي وليا ان انت كو هري مان اديغا ماركاسي ديب كاستاي كو ليداهي يعني ما بد كم دا فكرتي هو وين هي فين كان انا وان اتكو وهلي تلوينك والدك يعني وحنا تسينسي والدك تلو كسيي واد كو هرتمادي دباتد اي كو كنتي ايو والدك تلو كسيي اياد كو دقاقدي فايدده اد كهشي اما هورمارك اد كو غادي اما دا انفع اد كهشي sidoo kale to mid kamida qodobadii kale to oo filinkan ku jiraya aniga soo jitay waxa uu noqonayaa in aanad waligaa rajo dhigin nolosha hadii aad kale tahay rajo in aanad waligaa rajo dhigin yaani arin ba maanta rabtaa inaad qabsatid ama arin ba kugu taagan ama arin ba ka fikiraysa noloshaada ku saabsan in aanad waligaa arintaas ka rajo dhigin aad waligaa naawishid inaad maalin maalmaha kamida xalin doontid aad ku guuleysan doontid qodobka ugu dambeeya oo filinkan aan ka soo noosgareeyay ahaana mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee filmka lagu soo metelay ama taxanaha waxa uu noqonayaa qodobka saaxiibka saaxiibkaaga oo xun filmka lagu soo metelay saaxiibkaaga wanaagsanna filmka lagu soo metelay waliba si weyn qaybta saaxiibka wanaagsan iyo marka aad u baahan tahay xaalad adag ku jirtid de sida saaxiibada wanaagsan ay isu garab istaagaan isu garab qabtaan haddii tala ahaan lahayd haddii wax tarid ahaan lahayd haddii aad taqaanay markii aad u baahan tahay saaxiib saaxiibka dhabta ah ee wanaagsan sida ugu garab istaagayo qaybtaasina waxa filinka noogu mitaliyay gabadhii dhoolaha ah ee mantaqana filinka ku mitalisay inay baahiya gaarka qabto duniyo iyo saaxiibteed ee mantaqana markaas la dhahayay ama gabadhii saaxiibteed ahayd oo markaas la yiraahdo ugbaad labadan qof waxay ahaayeen laba qof waxbarashada soo soo bilaabay dugsigii hoose dugsigii dhexe dugsigii sare ilaa ay gabadhan xaaladdaas ay ku dhacday waxbarashada ay ka hartay waxay ahayd saaxiibteed mid garab taagan ila iyo maantay xalqadii ugu dambeysay oo aan arkayna inay cusbitaalka kula jiday sidoo kale qaybta saaxiibada xunxun waxaa noo metelaya ragga laadarinta ahaa ama dadka furanayay luukaan iyo saaxiibadii oo aan u jeednay markii dad luukaan iyo saaxiibkii iyagoo wax baaranaya la dilay ninka saaxiibkiisa ahaa isagoo u yeeranaya ama markaasi baahida ugu weyna ugu jira in uu bartaasi ugu tegey waana sida saxda ama sida dhabta ah ee nolosha marka ay la yimaado saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan.